iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo jiitamayey khilaafka u dhexeeyey barasaabka gobolka Togdheer iyo isiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Khilaafkaasoo ka bilaabmay kadib markii isiduwaha caafimaadku sheegtay in lagu soo weeraray xafiiskiisa, iyadoona isla maalintii xigtayna isiduwuhu warbaahinta u sheegay in kiiskiisii waxba laga qaban waayey, ayaa barasaab Ramax arrintaasi ka hadlay, iyadoona isiduwuhu eedayntaa ka jawaabay. Waxa weeyaan dad buu shaqo ka joojiyey, dadkaa uu shaqada ka joojiyey oo uma marin sifihii sharciga ahaa. cabatin markay ula yimaadeen la taagtaagana inay dhex mareen waa laga yaabaa. meesha taalla wasaaraddu waxay leedahay marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay. isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha ay kaasoo kalaa, hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadanay. cidaan shaqada ka joojiyey ma jirto. labada nin ee laygu khasbayay ee laygu lahaa khasbad ku shaqaalaynaysa, labada ninba shaqaale dowladeed weeyaan. mid wuxuu ka shaqeeyaa oodweyne, midna waa ciidanka milatariga. toddoba qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicinay ma jirto. haddii cadaynteeda uu keenayo barasaabku dee ha keeno. haddaba barasaabka gobolka Togdheer ayaa shaqadii ka joojiyey markii ugu horreysay isiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. qodobada barasaabku shaqada kaga joojiyey oo ay ka mid ahaayeen in isiduwuhu sheegtay in lagu soo weeraray xafiiskiisa kadib markii ciidamada amniga loo gudbiyeyna ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. haddaba warqad ka soo baxday taliska qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa lagu sheegay inuu weli socdo baadhista falkii isiduwaha wasaaradda caafimaadku u soo gudbiyey laamaha amniga. si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan marwada hay-adda Safety Children ay shahaado guddoonsiisay caalamiya isiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Tirir doorka lixaad kale uu ka hayo shaqada wasaaradda caafimaadka iyo weliba xidhiidhka caalamiga ee hay-adda Safety Children. mahad cali goodir, Star TV, burco.